bismillaahi iraxmaaniraxiim kulan wacanoo wanaagsan daawud yaal saaxib ayaal waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo soqdaan baraamshureedkeenna halkan waa janalkaynu ku lehnahay dituka ee tubta wararka qodobada ugu waaweyn ya ee aan daawud yaal saaxibayaal idinkugu soo gudbi doonana braamshureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dalka ruushka ayaa duqeeyey gobolka ay dagaaladu aafeeyeen ee duniski are ayaan daawud yaal idinkaga ennaa gobolkaasi waxa uu dhacaa bariga dalka yukrain ciidamada dalka ruushka ayaana ku hungoobaya la wareegitaankiisa kadib markii ay gacanta ku dhigeen gobolka kale ee markaasiba dambaas ka tirsan ee againna, ya ya la yihaahdo lohaniiski war ayaan daawud yaal idinkgan halkan ayaan idinkuugu soo gudbi doonaa dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo werinayaa dhimashadu toddoba qof ayay sii cagacageenaysaa dhaawacuna waa imisa halkan ayaa daawud yaal idinkugu soo gudbi doonaa guddoomiyaha gobolka duneskia oo falaqiya arrintan islamarkaana saxaafadda la wadaagay xogta saxda ayaa sidoo kale daawad yaal barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbin doonnaa waxa uu ka yidhi duqeymo ay ciidamada ruushka ka fuliyeen gobolka anduneskia la yihaahdo oo ka tirsan dombas bariga dalka yukrain soo dhowaada daawad yaal saaxibayaal daawadae muuqaalkan laagsaar oo sii sheer galay inagu soo biiro sabskribnoser jenralka furagambarelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkuugu soo gudbino waa ku mahadsantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qeybta hoose ee faalida lou gudbiya ku mantigana aragtidaada saliimka inoogu reeb markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay ugu yaraan toddoba qof oo rayida ayaa ku dhintay laba kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo ay ciidamada ruushka ka geysteen gobolka ay dagaalada aafeeyeen ee duniski oo ku yaala bariga dalka yukrain gudoomiyaha gobolka duniskia ayaa sidaasi u sheegay warfidiyeennada maanta oo khamiis ah gobolkaah ayaa ku xiga safka rasaasta ay ridayaan ciidamada ruushka iyagoo kor u qaaday de dulaankooda kadib markii ay qabsadeen zavarodoniski iyo lacang ee gobolka deriska la-ah ee luhanski ruushka waxay dileen toddoba qof oo rayid ah saddex waxay ku dileen magaalada torosk laba waxay ku dileen adifka mid uh, markaasi waxa ay ku dileen kodema midna waxa ay ku dileen zavariski gudoomiyaha gobolka bafalo karelengo ayaa sidaasi ku sheegay bartiisa telegaraam-ka isagoo bixinaya khasaaraha gobolka afar iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay soo gaaray ciidamada dalka ruushka ayaa duqaymo ka geysanaya qayba ka tirsan dalka yukrain duqaymo ay geysanayaanna waxaa ugu badan bariga dalkaasi yukrain magaalooyin kala duwan ayey toddobaadyadii lasoo dhaafay gacanta ku dhigan ciidamada dalka ruushka ee moskow halkaasi u dirtay magaalooyinka ay la wareegeenna waxa weeyaan severo duniski iyo sidoo kaleba laajang oo ah magaalooyin mantaanaa islamarkaana hoostaga luhaniski oo isna hoostaga gobolka dombas warar ka hordhaca oo laga helayo dulaanka culus ee ka dhex oogan waddamada yukrain iyo sidoo kaleba raashka ayaa lasoo warinayaa in iminka uu geysanayo khasaarooyin isugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaraya dadka rayidka ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleba dhinacyada dagaalamaya مدحينا عدالك روش قبلاد مير بوتين اذا عيدا مدي ساكوسي بوريين اي حاقي جيان قوش او دا قبل قدن باس مدحينا يكورين فلاد مير زلانيسك ايا اسنا واحا وطباحي ان إذا مدي لو اهلو هيا انا حريان قبل كان دن باس اسلا مركان نمسكو اي لو ريغي تانك قبل كان او قدوم يا قبل كدونيسك وحو وطباحي ان خسارها الجراه سببين duqeymo ay ciidamada ruushka ka geysteen halkaa islamarkaana gantaalada lagu duqeeyay duneski ay sababeen dhimashada toddoba qof iyo sidoo kaleba dhaawaca laba wa qof oo kale gudoomiyaha gobolka duneski ninka lagu magacaabo buflo karelengo oo warfidyeenada la hadlay sidoo kalena qoraal ku soo daabacay bartiisa gaarka ee telegaramka ayaa sheegay in tani ay tahay ficilaan loo dulqaadan karin iyo arin ugu wanaagsan dadka markaasiba reer yukrain waxa uuna sheegay in arrintan aan laga aamusi karin sidoo kalena aysanba u wanaagsanayn dadka reer yukrein waxa uuna si deg dega uga dalbaday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan guddoomiyaa ayaana madaxweynaha dalkaasi yukrein valadimir zelanski ku eedeeyay in ilaa iyo hadda uusan si dhaba u abaarin dagaalka culus ee dalkiisa uu kalu jiro dalkaasi iyo ruushka Qotea, si weliba ha noqotee dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa dulaankoodu waxa uu yahay mid aadi culus waxaana safka hore amaba jiida hore ee dagaalka ku dhacaya gantaalo culculus oo ay soo ridayaan labada dhinac ee halkaasi isku haya yukrain iyo sidoo kaleba ruushka si weliba ha noqotee dagaalkan ayaa sii sii aadaya ama sii kordhaya maalinba maalinta kasii dambaysa dagaalka xooligiisa ayaana waxa uu wa iminka si toosa kaga ka socanaya magaalooyin toosa oo hoostaga dalkaasi ukrain gaar ahaan bariga toresk iyo sidoo kaleba difga iyo godeemo iyo zavriski oo hoos taga dhammaantoodba gobolka dunesk ayaa lasoo warinayaa in dadka gaaraya toddobada qof ay ku dhinteen sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dadka gaaraya labada qof ciidamadah dalka ruushka saraakiisha hogaamineysa waxa ay sheegeen in tani ay tahay bilow isla markaana ay xasuuqka kale usii geysan doonaan dadka rayidka ee halkaasi gabaadka ka dhiganaya ama halkaasi weli jooga oo aan ka barakacin dadka rayidka ayaa waxay yihiin kuwo ka barakacay baraka yukrein iyo kuwo weli halkaasi ku harsan oo naawilaya nabad in la dhex dhigo labada dhal laakiin arrintu waxay u muuqataa intaasi aysan qabsoomi karin balse waxaay ugu baaqayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay xiisada hakiyaan oo ay istaajiyaan colaadana soo afjaraan si weliba ha noqotee dagaalkan u dhexeeya labadan waddan ee yukrain iyo sidoo kaleba ruushka ayaa cagta saaray bishii shanaad waxaana dagaalkan ay falakayayaashu tibaaxayaan inuu sii socon karo bilooyin dheeri ah oo intani ka sii badan madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa waxa uu ku amray ciidamadiisa iyo saraakiisha hogaaminaysaba inay xaqiijiyaan guushooda gobolka dombas waxa uuna valadimir butin si deg dega ugu amray wasiirkiisa gaashaandhiga in ciidankii dalkaasi ruushka ee ka dagaalamaya yukrain la siiyo hub casri ah oo laga qaadayo moskow isla markaana la geenayo magaalooyinka ee dagaalada sida tooska kaga soconayaan madaxweynaha dalka maraykanka ee joe bidan ninka la yidhaahdo ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu hub casri ah dalkiisa siin doono yukrein isagoo ka dejin doono kief si ay ugu suurto gashay yukrain inay iska difaacdo weerarada kaga imaanaya ciidamada moskow ee ka dagaalamaya halkaa haddaba dagaalkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sababi karaa dagaal qaraar oo dhex mara wadamada caalamka ku yaal falaqayayaasha ayaana ka digaya dagaalkan sii socashadiisa waxa ayna tibaaxayaa in dagaalkan sii socashadiisa aysan ciidinadani ugu jirin waxayna ugu baaqayaan dhinacyada dagaalamaya inay colaada hakiyaan oo ay istaajiyaan madaxweynaha dalka yukrein valada meer zeloniska ayaa bartiisa gaarka waxa uu ku sheegay in arintan ay tahay arin argagax leh waxa uuna ugu baaqay valadimir butin in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si wadaxaajood loo anbaqaado colaadana loo soo afjaro si dhinacyada dagaalamaya halkaa loo kala qaado oo markaasiba xiisada ugu dambeyn lasoo afmeero oo lasoo gabagabeeyo wixii warar ah o daawod yaal kusoo kordha dagaalka yukrain iyo sidoo kaleba ruushka u dhexeeya barraamishyadeenna xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadee muuqaalkan laagsaar oo sii sheergaray ay nagu soo biirusub skraibinoo saar janeralka faragan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faallada loo gudbiya commontiga ayaa inuogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah tan iyo barnaamijkaanna kiisa kale daawad u yaar saaxib ayaalintaynu dib isugu kulmi doona nabadgelyo ammaano allah